gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Togdhar Farxaan Cilmi Cali oo warbaahinta kula hadlayay xarunta komishanka doorashooyinku ka degan yihiin magaalada Burca ee dugsiga Sheikh Bashir ayaa waxa uu ka warbixiyay hannaanka ay u socdaan tirinta natiijada codbixinta doorashooyinka. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in 12 saacadood ee soo socda ay ku dhawaaqi doonaan natiijada hordhac ee golaha deegaanka, isla markaana ay ku xugsiin doonaan golaha wakiilada. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer oo ka hadlaya ayaa wuxuu yiri: Saaka oo ay bishu tahay 2026, waxaan joognaa goobtii aanu ku tirinaynay codadka oo ah dugsiga Sheikh Bashir ee magaalada Burco. Waxaa shalay ta soo xarooday oo si nabadgelyo leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadcelinno ku soo xarooday oo ku soo dhammaaday goobihii codbixinta ee degmada Burco oo ka koobnaa 390 sanduuq iyo goobihii degmada Buuhoodle oo ka koobnaa 830 sanduuq. Waxaa kaloo iyaguna soo xarooday goobihii degmada Oodweyne oo ka koobnaa iyaguna 480 sanduuq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalada iyo mahadda ayaa Ilaahay baa iska leh. Nabadgelyada iyo wanaagga noogu soo dhameeyay hawshii qaranka ee baaxadda lahayd. Intaa ka bacdi saaka oo aynu joogno goobtii aynu codka ku tirinaynay waxaa bilaabmay tirintii codadka oo saa arkayseenba shaqaalaha ka shaqeynaya iyo xisbiyaduba ay goobjoog ka yihiin oo goob goob loo tirin doonayo oo dib loo tirinayo si loo hubiyo dhaatadana loo geliyo, kadibna marka goob kasta xisbiyada iyo shaqaalaha komishanku ay isla saxaan la soo saariyo markaa natiijada goobtaas soo saxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa inta ka dhimanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyo oo uu noo fududeeyo marka hawshu meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda insha allahu tacaala in natiijadu ay soo bixi doonto oo marka aanu dhammayno goobaha tirintooda sida degmada oo kale, degmada Burco, degmada Buuhoodle iyo degmada Oodweyne ay ku dhawaaqi doonaan gudoomiyeyaasha degmadu musharaxiintii isu bedeshay xildhibaanada ee ku soo baxay golaha deegaanka. Waxaa iyaduna maalin ka dambeyn doonta oo ku xigi doonta marka lagu dhawaaqo golaha deegaanka, golaha baarlamaanka oo maalinta ku xigta anigoo gudoomiyaha gobolka Togdheer aan ku dhawaaqi doono ayaa ku xigi doonta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo hawsha qaranka ee xilka weyna. Waa Cabdiqani Baafa, telefishinka Star TV, magaalada Burco. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.